وناكسن دي في علي بلهان تيم بملو بعد نغا مقلي سان نا واغلب لما قميص عثار يونايتد بيدن هاي تو يتوبن كبش سيدات انا دا لبدكون لبي لباتن افريكا دو بري بري ساعدنا واشن تي غلب نيمو برنامج كنا ودنيدا اي مانتا او وحيابها aad ku maqli doontaan ay ka mid yihiin taliyaha booliska Soomaaliland oo dib u dhaxayaasha ku eedeeyay in ay dhaawaceen tiro badan oo ka mid ah booliska waxay keentay dhibaatadaas inay dhaawacaan isu geyn ciidan booliis oo 26 saddexda magaalo ee Hargeysa Burco iyo Cerigaabo Hargeysa 28 askari baa la dhaawacay oo dhaqtar ka yeel Burcana 29 Cerigaabana 12 askari mucaaradka ayaa iyagana dhankooda dawladdu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen qasaarihii maanta ka dhashay halkaasi waxaan ku yidhi dhimashana way jirtaa dhaawacna waa jiraa tirakoolkii waxa ku maqan nahay galabta ayaa la noo soo aanu ku tashanay ma kala ma wada keenayn aanu aan media la wadaagin haddaa la yiraahdo balse laakiin dhimasho iyo dhaawac waa jiraa qaar ka mid ah dalalka Afrika waa maanay hannaanka ay ku dhacday doorasho amaba u dhacday doorashada dalka Kenya dowladda Itoobiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in hamshiinka labaad ee biixreenka muranka badan dhaliyay uu haatan shaqo bilaabay waxa kale oo aan barnaamijka ka marnay shaqo kala mid weeyaani adamudanay dooran oo madaxa ii saaran kulabugu maamusay irkii oo kulubkayda azamanka siracay waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo galabtoo kale aad maqashaan qaybaha dambe ee barnaamijka dunida iyo maanta ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka waxaa si wada jira u soo saaray Saciid Xasan Amteene iyo Faarax Lamaane anigoo Fatun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegeystayaal waxaa intaasoo dhan ka horeynaya warkii dunida waxaana u diyaaraha Cabdishakuur Cabdullaahi Casuul mahadsanid Fartuun Ismaaciil sawirro uu qaaday qalabka satellite-ka ee hawada sare ayaa muujiyay burbur xoog leh oo gaaray saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka ku leeyihiin gobolka la qabsaday ee Crimea halkaasii oo talaadadii ay ka dhaceen qaraxyo wariyaha BBC-da ee ku sugan magaalada Kiev ayaa sheegay in sawirradan ay u muuqdeen kuwo kasoo horjeeda sheegashada Ruushka oo ah inaysan jirin diyaarado burburay wararka laga soo tabiyay dalka Belarusna waxay sheegeen in iftiin la arkay qaraxyo waaweyn ay dhaceen xilli saldhigaasi ciidamada cirka ay ka dhaceen saldhigga ciidamada cirka ku leeyihiin meel u dhow xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in uu matoor dab qabsaday wax khasaare nafeed ahna uusan jirin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi walaashiisa ayaa ku hanjabtay in ay argoosi ku sameyn doonaan Kuuriyada Koonfureed oo ay ku eedeysay inay sabab u yihiin cudurka COVID-19 ee gaaray waddankeeda gabadhan oo lagu magacaabo Kim Yo Jong ayaa sheegtay in fayraska looga soo gudbiyey xadka isagoo ku tallaalan warqado oo lasoo raaciyey buufinno Taiwan ayaa fulisay howlgallo kale oo dabrid toos ah ay ku sameeyeen ciidankeeda hal maalin uun kadib markii uu Shiinaha ku dhawaaqay inuu soo afjaray dowladuskii military ee uu ka waday biyaha ku hareereysan jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday dowladnimada taliska militariga Taiwan ayaa sheegay in ay gantaalo ku tuureen dhinaca badda afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Weibin ayaa isaguna waxa uu shir diraa'id uu qabtay wax looga weydiiyey arrintan waxa uuna digniin u diray Taiwan 我要强调的是，实现祖国完全统一是全体中华儿女的共同。我还 argue 过阿斯凯那样，因为我的这个德克乌亚亚人类国家跟德克西那哈，我还拿不来那就那么的，我如果没得比克罗，但肯否则不行，当那还有个跟马达巴纳尼的台湾，也还有个跟这边的克索弗雷格林那样，反正他们还没得了亚德克乌俄罗那亚国那国是克台湾，这里头的还有库巴的国的亚马达巴纳尼亚丹丹西个，我还可以有爱心胡人那样巴巴欧的，我还拿台湾。 mas-uuliyiinta gobolka Kashmir qaybta ay Hindiya ka maamusho ayaa sheegay in saddex askari lagu dilay labo kalena lagu dhaawacay weerar ay koox mintiriin ah aroortii hore ee saaka ku qaaday saldhigga ay militarigu leeyihiin laba ka mid ah kooxdii weerarka geysatay ayaa sidoo kale lagu dilay rasaas ay labada dhinac isweydaarsadeen ugu dambeyntiina
ciidamada ammaanka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Congo ayaa raadinaya in ka badan 800 oo maxbuus oo ay koox fallaago ah ka sii daysay xabsi ku yaala gobolka North Kivu. Waxa ay falkan xabsiga lagu jabiyey ku eedeeyeen kooxda ADF oo xiriir la leh ururka dowladda Islaamiga. Warkii caalamka waa nabeentaas aan dibigu duu Aliyo Fartuun Ismaaciil. Hay kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Cabdullaahi Casowe oo inala socodsiinaya warkii dunida. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan mar kale aynu ku bilowna ee wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa. Jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Soomaaliland ayaa waxay sheegayaan inuu iska horimaada uu ku dhex maraya booliiska iyo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka. arrintan ayaa timid kadib markii xukuumaddu ay mamnuucday in taageerayaashu ay wadooyinka u soo baxaan iyagoo mudaaharaadaya. taa bedelkeedna waxa ayaa xukuumaddu u asteysay inay mudaaharaadayaasha ku qabsadaan xarumaha xisbiyadooda. taageerayaasha mucaaradka waxay ku adkaysteen in ay wadooyinka u soo baxaan. magaalada Ergaaba, gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu BBC da u xaqiijiyey in hal qof uu ku geeriyooday magaalada Ergaaba oo maanta ay iyadana mudaaharaadyo rabshado wata ka dhaceen. wararkii ugu dambeeyey waxaa goor sii wareysay iga waramay Saciid Xasan Fartuuna. haatan xaaladdu way degan tahay ka gadaal markii saaka mudaaharaadyo ka dhacay Soomaaliland ay keeneen inay isku dhacaan taageerayaasha ururada mucaaradka iyo ciidamada Soomaaliland. mudaaharaadyadu waxay ka dhaceen magaalooyinka duwan oo ku yaala Soomaaliland. Saciido, wax khasaare ah oo ka dhashay mudaaharaadyadaasi dhacay maxaanu ka ognahay? Fartuuna, waxaa jira khasaare ka dhashay mudaaharaadkii maanta. magaalada Hargeysa, isbitaal ku yaala, la geeyey 10 qof oo dhaawac ah. sidoo kalena waxaa jirta in qofna uu ku dhintay, iyadoo ay ka dhaceen labadan khasaareba. mudaaharaadkii maanta dhacay ay isku dhaceen dadka taageerayaasha u ah ururada mucaaradka Soomaaliland iyo ciidanka booliiska. magaalada Ceergaaba ayaa waxaa ka dhacay maanta mudaaharaad. mudaaharaadkaasoo keenay sidoo kale inay isku dhacaan dadka dibadbaxa sameynaya ee taageersan ururada mucaaradka iyo booliiska Soomaaliland. halkaasi waxaa ka dhacday dhimasho hal qof ah. dhimashada ka dhacday magaalada Ceergaaba waxayna xaqiijiyey gudoomiyaha magaalada Axmed Cabdi Muuse. waxaan la soconay in internetka guud ahaan Soomaaliland uu ka jirnaa, bal hadda ka waran waa sideed? internetka waxaa la jaray saaka dhanka iyo Soomaaliland, waxaana loo jiray in warar aan sal iyo raad lahayn in lasugu sheego ama ay xaaladda taagan uga sii darto. markii dambe dib ayuu hawada ugu soo noqday internetka. haatan internetka adeegiisa Soomaaliland waa sidii hore, dib ayuu hawada ugu soo noqday. waa tahay Saciid, wax waanwaan ah oo ka jirto amaba socoto ee laga dhex wado dowladda iyo mucaaradka ma jirtaa? maya, haatan ilaa intaan ognahay ma jirto waanwaan laga dhex wado maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale mucaaradka maanta dhigay mudaaharaadka. waxaa jirtay dhowaan mar laga dhex sameeyey waanwaan labada dhinac, inkastoo ay waanwaantaasi is wax ka soo bixin. ma jirtaa wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda oo ilaa iminkaanu ognahay? Fartuun, waxaa jirta warbixin hadda ka soo baxday dhanka dowladda Soomaaliland. wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliland, Saleeban Cali Koore, ayaa dhowaan la hadlay warbaahinta isagoo dhankoodana sheegay in ay jirto dhibaatooyin kasoo gaaray ciidanka booliiska mudaaharaadyadii maanta dhacay. waxaa maanta caddaatay in durbe dhaawacyo badani ay jiraan. waxaa la sheegayaa 30 qof oo Soomaaliland darisa inay dhaawac yihiin, 30 askari aan soco halkaas, 30 askari inay dhaawac yihiin. waxaa kaloo la sheegayaa 18 shicibi inay dhaawac yihiin. dhimashadu inay jirto hal qof waa inaha ilaa iyo hadda aan xogtooda hayno. wixii soo kordhana mas-uuliyiinta ayaa idinla socodsiin doonta. ummadda reer Soomaaliland goob kasta iyo meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay nabadda ha la ilaali. aragte waxa uu yahay bannaanbux, waa nin hantidiisa aan maamulan karin oo gaarigiisa ka haysan karin oo dhimasha ka imaanayso oo aan ganacsan karin oo aan socon karin. intiina waxaad moodaa maanta gobollada qaar ka mida inay taabteen. waa hagaag. dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in dibadbaxayaasha ay dhaawaceen tiro badan oo ka mid ah ciidamada booliiska ee Soomaaliland. hadalkiisina waxaa ka mid ah: booliiskii hareeraha ka raacayeen nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen dadkii mudaaharaadka sameynayay iyagoo sita qaarkood hub qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf waraf, qaar sitaan seefo seefo bured
wixii hor joogsaday ciidanka yidhaahdo halkaa ka bayra oo halkii laydinku talagalay banaanbaxa selmigaa ka qabsada dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darrada ballaaran ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isu geyn ciidan buliis oo 263 magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo. Hargeysa 28 askari baa la dhaawacay oo dhaqtarka yaal, Burcana 29, Cerigaabana 11 askari. Waxgaakaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wicida Faisal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyay isna xukuumadda Soomaaliland in ay ka dambeeyeen shaqaaqada oo uu sheegay in ay dad ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen iyagoo iminka wada tirinta khasaaraha ka dhashay isku dhacaasi. Goordhaweyd ayuu qadka telefoonka iigu waray. Sababta dhowr jeer baan sheegna waxa weeye madaxweynahan hadda jooga dhaqankii reer Soomaaliland kusoo dhaqmeen kooxdiisa ayuu ka tegey distoolkii waa jebiyey wada hadaladii wada ogeedo dad dhexdhexaad ah oo ah horweyntii Soomaaliland ha ahaata ama culamadiin amba ahaata Dhamishtari amba ahaata Sharcadiine oo naga joojiyay mudaharaadkii bishii hore 10 deganay oo haddana kusoo baxsaneen 11 guurtii intaba waa diiday wuxuu ahaa waxaa nidaxgeliya labada guddoomiye labada baarlamaan iyagana waa kumika dambeti markaa waxaan goosanay inaan markaan mudaharaadka dhigno oo sharci ah istoogu sheegiyo laba maalmoodan ka wada fulina arrintaas wixii aanu ay noo calaamadiyeen ayaanu isla garanay khasaarta waxaana sii dara dhacday in askarti booliiska ah ay xaalada isqabteen ragii waaweyna ay ilaaheen aanu waxbad ku rinayno markaa qaar la bedelay mana yar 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 oo wax ku soo akhriyay ayaa markaa dadkii rasaas la dhacday. Waa tahay rasaasta lasoo sheegayo in la maqlayay intii uu socday dibad baxa dad aad noo sheegi kartay wax ku noqday miyaa jira? Waxaan ku dhimashana way jirtaa dhaawacna waa jiraa tirakoolkii hadda ku maqan nahay galabta ayaa noo soo aanu ku tashanay marka laba mawla keenay inaanu aanan media la wadaagin haddaa la yidhaaho laakiin dhimasho iyo dhaawaco waa jiraa. Waa tahay marka yaa mas-uuliyadeeda qaadaya dadkaas ay dhibtu soo gaartay ee banaanbaxa dhigay? Waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya Maxamed Bikaahin iyo Musabbiixda qaadaya oo Muuse afkiisa ku yiri rasaas la dhaca oo daniyarta ku yiri annagu maanu sidan xabadna ma sidan waxa weyn aynu sidanay waxa qaar baa sidatay dariiqa aan marinay ku soconay xafiiska wadane miyuu Hargeysa ayaan ku soconay gaas maaslaan magaalada Baalay xabad baa nagala dhahay nool waxa ahayd dil badoon yarana dilo oo si cab ah oo loo soo gaban taasa cawaaqo waxa way keeni doontaa. Waa tahay gudoomiye, annaga wax haddayna uma hayno in askartaasi la amray in ay rasaas ku furaan dadka dibad baxayay, balse maalmo ka hor waataad lahaydeen heshiiska waa uu burburay, dowladdana waataa war ka duwan ka soo saartay. Marka maxaad idinku ugu degdegaysaa inaad fowdo sii wadaan mar haddii ay dowladdu heshiis soo gashahay? Annagu waxaan ku leenahay wadooyinkii kala dhaba naga xirmay ee Soomaaliya ku caana baxay wada hadalada ahayd stop ahayd komishinkii uu kala yariyay oo saaray sharci wuxuu jecelyu sharci ka dhigtay oo suurtagelin doorsheen madaxweynaha oo qorsheysan lacagtii lahayo meydgaraysan uu laalay guurjida waqtigeeda waa dhamaaday 1930 bishiinay isaga waxay ka dhamaan 13-ka noofembar annaga 26-ka wax naga dhamaanaysa insha allah December dalku markaa uu ka baxay habkii dimuqraadiyadda aan kusoo caamanay 2002 uu ka baxay uu ka saaray xuduudaha uu xiibsito tani kaliya leh. Hadda maxaa xalka uu aragtaa ma sii wadaysaan barnaamijka maanta? Halka waa tashana, waa ka tashana, halka wax weeye waa la tashanaya. Shir weyn baa dhici doona ilaa sabta lagu dhawaaqi doono insha allahu tacaala. Marka barnaamijka ma maanta ayuu ku eg yahay mise waad sii wadi doontaa? Wuu soconaya, barnaamijka wuu soconaya haddaa ilaaha. Marka sidee rabtaan in aad idinka iyo dowladda ku macaamishaan mar haddii dadkiina ay dhibaato soo gaarayso? Haddii uu ka tegay dowladda macaawal way dhamaatay dowladda macaamilaya hadda xoog buu isticmaalayaa sidii xooga isaga caabi lahaa ayaan ka tashanay insha allah talaan batalinaa sabtina insha allah waxa maqan doonta hadaa ilaaha qaraaro soo baxda anagoo galabtan hadlisana insha allah tacaala. Taas wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wicida Faisal Cali Waraabe oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka Soomaaliya ayaa ka dalbatay amaba ka dalbaday dowladda ee maamulkeeskeeda ugu dhawaaqday madaxbanaanida Soomaaliland iyo ururada mucaaradka in ay si degdeg ah ugu soo noqdaan
miiska wada hadalka warka qoraalka ay kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in wax waliba oo jira lagu xaliyo wada hadal. Bayaanka ayaa lagu xusay in lagu guuldareysto ee wada hadalka inay ka dhalan karto inay halis gasho ammaanka iyo deganaanshaha dhulka ee maamulka Soomaaliland. Dhanka kale, bayaanka soo baxay midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo deganaanshaha Soomaaliland. Waxaa kaloo ururku dalbaday in wax waliba oo jira lagu xaliyo wada hadal iyo tanaasul, taasoo lagu gaari karo baaliyiri ee hannaan lagu qaban karo doorasho. Weli halkaad naga dhageysanaysaanna waa BBC. BBC waxaa ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa hagaag dhageystayaal, haatanna haddii aynu dhanka iyo doorashooyinka Kenya usoo laabano, ee kooxaha korjoogayaasha doorashada Kenya ayaa sheegay in ay la dhaceen habka ay wax u socdaan ilaa iyo iminka. Sidoo kale, kooxaha korjoogayaasha ee ka socda ururada qaar ayaa sheegay in deegaanada ay doorashadu ka dhacday ay ka xasilooni badan tahay ee kuwii hore oo ay goobjoogayaasha u ahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya farsama warbixin hurdhaca oo ay soo saareen kooxdaas korjoogtada ah ayaa waxa ay ku soo qaadeen in tiradii loo baahnaa ee dadka codbixiyayaasha aanay u soo bixin doorashadan oo ahayd mid aad loogu tartamay. Hay-adaha iskumeysa iyo midowda Afrika ayaa muraaqibintii ka socotay waxa ay sheegeen sidoo kale in ay jirtay dhaqaalihii loogu talagalay guddiga doorashooyinka ee Kenya oo xilli dambe la sii daayay, taana ay keeni karto bay yidhaahdeen in waxoogaa xagaldaca uu ku keenay qaabkii loogu talagalay in dadka markaasi loo baro qaabka ay u codayn doonaan iyo diiwaangelinta. Kooxdu waxa kaleeto ay sheegeen in markaasi meelaha qaarkood walaac uu ka yimid la xiriira qalabkii lagu codeynayay ee elektroniga ahaa oo aan shaqaynin, taana ay keentay meelaha qaar in ay ka dib dhacaan xilligii loogu talagalay. Waxaa kaleeto ay soo qaadeen arrin la xiriirtay daabacaadda oo markaa la isku qalday warqadihii la daabici lahaa ee lagu codeyn lahaa. Waxaa si ay ammaaneen qaabka tiknoolojiyada ee loo isticmaalay doorashadan oo ay sheegeen in ay ka wanaagsanayd kuwii hore marka la fiiriyo. Guddigan ninka madaxda ka ah waxa weeye madaxweynihii hore ee waddanka Tanzania Jakaya Kikwete, waxaana uu iminka soo jeedinayaa in musharaxiinta iyo dadka reer Kenya intaba ay ahaadaan kuwo markaasi si nabdoon uga wardhowra xilliga lagu dhawaaqayo iyo natiijada waxa ay noqon doonto haddii uu eebeedmo. Aad buu mahadsan yahay Kaspar Xlamaane ayuu ahaa. Haatanna haddii aynu toos u aadno magaalada Mombasa oo kamid ah meelaha aanu wararka kasoo tabinaynay, waxaa toos ugu sugan wariyahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cabdifataax, doorashada maxaa ugu dambeeyey? Qurtunay ilaa yar haatan guud ahaan dalka dhan waxaa ka soconaysaa tirinta codadka iyadoo guddiga doorashooyinkana ay hadda ku dhawaaqayaan natiijada doorashooyinka shanta ah ee kala gedisan, iyadoo ay reebeen oo keliya midda lixaad ee ah midda madaxtinimada iyo midda madaxtinimadana ay labada musharax ay ku waaweyn Raila Odinga iyo William Ruto weli isku dhergan yihiin, aad isku dhow yihiin oo aanan dhadkeed inkastoo wardhaca ay soo dhacayso laga egan karo inay aad isku dhow yihiin oo hata dhinacay u dhici karto, laakiin weli guddiga doorashooyinka ku adkaysanayaan in ay waqti haystaan oo ay ku dhawaaqi doonaan markii natiijooyinka rasmiga ah ay soo wada gaaraan. Waqtina way haystaan oo sida aad ogtahayba sharciga wuxuu ogolaanayaa ilaa iyo 17 in ay doorashada natiijadeeda ay ku shaaciyaan. Halkan Mombasada aan ku laabano waxaa ka soconayana tirintii waxaa loo yeeray mid ka mid ah caafadaha magaalada waa Mugita, dadka ka sameeyey xildhibaanada kan haweenka u xiran kan golaha deegaanka dad badan ayaa halkan isugu yimid. Goobtana banaankeeda waxaa ka soconaya dibaadadii oo dadka qaar waxay joogeen inay guuleysteen, laakiin shahaadadii baa la siin doonaa. Xuquuqa yeerayana waa wakiiladii musharaxiintu halkan kuwada sugan oo kadib sugaya bal inay dadka ay helaan shahaadooyinkoodii kadibna ay guryahoodii kala hadaan. Sidaasoo tahayse liliisku waa deeryahay marba qof qayb baa la shaqaxaya, qayb kalena gadaal baa iyana warqadahoodii laga ansixinaya kadibna waa la shaacinaya. Marka weli waxaa socota nidaamkii iyo hawshii lagu dhawaaqay natiijada qabeerka. Waa tahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare uu kaasi ahaa oo ku sugan magaalada Mombasa. Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax. Weli wararkii doorashada Kenya ayaanu ku guda jirnaaye,
urgobleedka Khumeysa midowga Afrika urgobleedka Higaad iyo Kanna ee Afrikada Bari ayaa amaanay hanaankii ay u dhacday ee doorashada Kenya laga qabtay talaadadii waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in la helo xiriir wanaagsan oo dhexmara guddiga doorashada iyo dhinacyada doorashada ku lugta leh waxay ka digeen in natiijo lagu shaaciyo baraha bulshada guddiga doorashada ee Kenya weli kuma ay dhawaaqin natiijada sida aad haddaba maqlayseen tartanka waa tartanka madaxweynenimadaasa yeeshee waxa ilaa iyo hadda lagu dhawaaqay natiijooyin ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka deegaanada qaar waxaa loo waxaa soo laatay dadkii horey uga soo geli jiray sida Aadan Barre Ducaale oo mar kale ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Garissa halka qaar kalena ay sanooyin kadib soo laabteen waa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macallin oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday dhadhaab markii natiijada lagu dhawaaqay ee kadib ayuu Faarax Macallin la hadlay dadka reer dhadhaab ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore mahad ilaahay baan isii fursadan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay mahad ilaahay ka dambe waxaan u mahadinayaa dadka dhadhaab reer dhadhaab oo dhan constituency-ga dhadhaab oo dhan culays badan baa iska jiray laakiin sharaftooda yalaashadeen doorasho waxay sameeyeen xaq eh doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta waddankan iyo meelaha kasta ee soomaalida ay degto oo geeska afrika waxyaabaha hadda ka jira oo eh in lacag la siisto masiirkooda laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo ayatiinkooda ay uga taliyaan siday isleeyihiin ayaa ugu haboon mustaqbalka caruurtooda iyo caruurtooda caruurtooda waxaan aad u mahadinayaa dadkii soo doortay waxaan idan leeyahay marnaba sharaftan iyo amaanada ay dhinteen inaan ilaaliya maalmo kastaba ku talagelayaa ilaahay dhawaan baryaa waa tahay Aadan Barre Ducaale ayaa isna guushiisa kadib hadal kooban oo mahadnaqa u jeediyey dadka reer Garissa waxa uuna intaa ku daray in uu dhankiisa ka sii wadi doono howlihii uu markii horeba u hayay dadka deegaanka waxaan rabaa inaan meeshan mahad weyn iyo ku celiyo ummadda Garissa kursiga baarlamaaniga oo markii afraad soo doorteen ugu soo doorteen afar xisbi shibaanu ku wadaynaa madaris sidoo u dhisaynaa hoyooyinka suuqa joogeen sidii baan u wadaynaa shaqadeenni horumarka tacliinta wadooyinka biyaha iyo sidii aan codkeyga iyo xooggeyga iyo caqligeyga aan ugu hadli jiray waqti kasta ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta iyo shacabka kenya meesha aan ku soo wadaynaa waxaan leeyahay mabruuk alfa mabruuk shacabkii doortay wuxuu ahaa Aadan Barre Ducaale oo ku guuleystay kursiga xildhibaanka magaalada Garissa weli halkaad naga dhageysanaysaan waa laanta af-soomaaliga ee b b c waa hagaag warar kale ayaa inoo soo socda balse haatanna dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in mashiinka labaad ee biyo-xireenka muranka badan dhaliyay uu haatan shaqo bilaabay biyo-xireenka ayaa soo maray heerar kala duwan iyadoo ayaa ku baxday lacag aad u fara badan warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya wariye Saciid Xasan Antoni dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in mashiinka labaad ee biyo-xireenka muranka dhaliyay ee Nile-ka Buluuga uu bilaabay inuu dhaliyo korontadii ugu horreysay biyo-xireenka guud oo ku kacay adduun gaaraya 4.2 bilyan oo dollar ayaa la filayaa inuu soo saaro in ka badan 5,000 oo megawatt oo koronto ah marka la dhameeyo biyo-xireenka ayaa waxaa ku muransan wadamada ku yaala bariga afrika iyo labada wadan ee kale ah suudaan iyo masar oo si weyn ugu tirsan wabiga niilka dhismaha biyo-xireenkan ayaa dhaliyay muran badan inkastoo ay jiraan wadahadallo marar kala duwan dhacay haddana ma jirto heshiis dhex maray dalalka muransan maamulada qaahira iyo khartuum ayaa waxay rabaan heshiis ku saabsan maaraynta biyaha iyo yareynta abaaraha dhaca waxayna kasoo horjeedseen go'aan hal dhinac ah oo xukuumadda addis ababa ay qaadato oo lagu buuxinayo kaydka biyo-xireenka ka hor inta aan la gaarin heshiis
Ethiopia ayaa markii ugu horeysay korontada laga dhaliyay biyaxireenka bilowday bishii February ee sanadkan. Isagoo ka hadlayay Khamiistii Axmed ka dhacday goobta biyaxireenka ee dalka Ethiopia, ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin qulqulka biyaha ee dalalka uu gaaro webiga. Ethiopia ayaa waxay u aragtay biyaxireenka mid muhiim u ah dadaalka ay ugu jirto inay koronto siiso 10 milyan guryo gaaraya, gaar ahaan dhulka miyiga ah ee Ethiopia oo dhan. Waxaa kale oo ay qorsheynaysaa Ethiopia in dalalka dariska la ah ay ka iibiso korontada ay ka dhaliso biyaxireenka. Dhismaha biyaxireenka ayaa wuxuu qaatay in ka badan 10 sano, macad haddii 3 dal ee ku muransan ay dib ugu noqon doonaan si degdeg ah miiska wadahadalka ee in isbeddelka ku yimid biyaxireenka ee ugu dambeeyey uu saameyn doono wadahadalka. Taasi ahaa warbixintaasi inoo soo jeedinaya isla wararka Ethiopia. Ayaanu ku guda jirnay dagaalo u dhexeeya ciidamada deegaanka ee Soomaalida Ethiopia iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano xadka saaran oo ka tirsan degmada Qallaaf ee gobolka Shabeelle ee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia. Mar dhaweyd ayaan Ismaaciil Buurgaaba ku weydiiyey qadka telefoonka faahfaahin dagaalka ka dhacay. Dagaalkan masaaka ka dhacay goob ceel biyood ah oo tuulada seer 12 kilomitr u jirta oo ka tirsan degmada Qallaaf ee gobolka Shabeelle ayaa dagaalka waxaa qaaday ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka. Ma jirto talo la rasmiga ah khasaaraha oo dhinac soo gaaray. Siyaasiyaha guud ee ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Cabdullaahi Qaasim ayaa xubintiisa sida uu xaqiijiyey dagaalka masaaka uu dhacay afaara ee duhur dibadina waxaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Qallaaf. Waxaan la hadlayna waxa ay xaqiijiyeen in ilaa iyo 4 qof oo dhaawac ah oo qof shacab uu ku jiro 3 kalena ciidamada ay ka mid yihiin in soo gaartay isbitaalka magaalada Qallaaf. Dagaalka uu istaagay subaxnimadii kadib labada dhinacna gurmad ayaa soo gaaray sida la sheegayay. Dhowaanahana iyo bararka Al-Shabaab intii ay kusoo qabtay deegaanka Soomaalida 20-kii bisha aynu soo dhaafnay xulay waxaa soo baxay xogo tilmaamaya inay jiraan dhaqdhaqaaq kooxda Al-Shabaab ah oo markaas ay ka wadaan xaskan berde inuu Qallaaf ku xagtaa. Iskudaya ay dhowr aqoonsimeedna oo kula xiriiray hay-adaha amniga mas-uuliyiintooda ima suuragelin. Waxaan qabsanayaa dagaalkan inuu qayb ka yahay duulaankii Al-Shabaab ee ku xigtay deegaanka Soomaalida. Waxaan xasuusanaa in laga soo bilaabo maadkii bishii July in weeraro isxiga ay fariisimo ciidamada ay leeyihiin deegaanka Soomaalida ee Al-Shabaab soo qaaday. Waxaa kaloo sidoo kale jiray in dagaal uu ka dhacay isla toddobaadkii lasoo weeraray Haato degmada Feerfeer. Marka wabiga hadda wax rasmi ah warhoo kasoo baxay ma jiraa dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalida. Degmada Qallaafna waxa ay ka mid tahay degmooyinka xadka la leh dhanka Soomaaliya, waxayna hoos tagtaa oo isku gobol ay yihiin degmadii Feerfeer ee dagaalka uu ka dhacay iyadoo dagaalka duulimaadkiisana ay lahaayeen ciidamada liyu booliska Fatunay. galabnimo ee laanta ka Soomaaliga ee BBC sabtidan 13 Agoosto waxa ay soo geli doontaa 4:00 galabnimo halkay horey uga soo geli jirtay 5:00 galabnimo. Barnaamijka tabinta tooska ee horyaalka Ingiriiska sabtidan waxaanu ku soo gudbinaynaa ciyaartu u dhaxaysa Arsenal iyo Leicester City taasoo bilaaban doonta 5:00 galabnimo. Waa kulan xiiso leh oo ka tirsan kulamada labaad ee horyaalka heerka sare ee Ingiriiska ee Premier League. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 5:00 galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna bal aynu eegno warbixin ku saabsan dumarka isku yimaada waxyaabaha loo yaqaano dhaqanka abaay abaayda. Bal warbixintaasna la dhegeysto. Waa haween waxa ay goor casara sida giraanta u fadhiyaan hargalbeedka geed ku yaal daaradda guri deer ballaaran. Toddobaadkiina ugu yaraan hal maalin ayay sidan isugu yimaadaan haweenka ku nool degmada Dhaar oo halkan ku qabta kitaabka. Fadima Maxamuud Yuusuf waxa ay garaacaysaa xeemaha tacabka biraya, waxayna ii sheegtay in ay arrintan kasoo gaadhay hooyadeed oo halkan fadhiyi jirtay. Anigu maqa amakan hooyaday baa joogtay, hooyaday Allah una xaristay waa dhimatay, intii hooyaday dhimatayna ana waan joogay, kama caajiso xilli kasta waan imaadaa, markaan imaanayo shaadaligayga iyo khayrka baan soo qaadaa.
geedka ugu weyn ee kulankan haweenku waa rabbi bari iyo nabi ammaan lagu raago iyadoo geedkan la fadhiyo maalin gelinkeed. Fadma Salaad Cilmi waxa ay ii sheegtay in sitaadku yahay fal togan oo haweenku ducada ku jamciyo iyadoo ay jiraan arrimo badan oo marka laga ducaysanayo sidan dumarku isugu yimaado. Mawlaca waxa loo sameeyey waaga hore waxa loo sameeyey waxa weeye in lagu ducaysto oo dadku ku shiro oo ku soo ururo oo saloolada lagu dibo shaahyada lagu kariyo oo maxaanku iraada ay lubaanka lagu rito oo lagu wardiyo oo la ducaysto oo wixii laga yaaban yahay marka oo dhibaata oo jira laga ducaysto baa loo sameeyey marka oo lagu soo ururo. Dabadeedna waxay noqotay arrin jira ah oo warigeedba goorta la hoofo la ilaaya mawlacayna geeya mawlacayna geeya oo waxa weeye gabar baa foolanaysa gabadha ha looga soo ducayo ee dhibaato caynkaasaa jirta ha looga soo ducayo ee roob la-aan baa jirta ha laga ducaysto. Sida ay u badan yihiin haweenka halka fadhiya ee sitaadka haya waxa ay xiran yihiin go'yaal cadcad goobtana waxaa lagu soo diyaashay agab kale sida barafuun mararka qaar inta mid ka mid a haweenkani la boodo ay saf kala marayso inta kale ee dumarka fadhiya oo lagu buufinayo taasi oo weesho girgiraha uu sugugu leeyahay. Markaanu digniga nabiga isugu imaanayno waxaanu soo qadan dharka cadaanka ah labiska labisyada ooyada ugu qurux badan dumar baanu nahay ragnoolama joogo oo ragnooma yimaado waa inteeda dumarka waa isu imaanayna annagu xubiday kalgacalka naga muuqato ee nabiga ayaga calayhi salaatu wasalaam inaanu tusayno marka waxa weeye xubi baa naga muuqata udgoonka iyo barafuunka iyo sharaabka iyo biyaha intaba de waxa weeyaan waa caadadeeda noosta inaanu badino oo bixino. Hawshan socoto waxaa si nidaama loo kala hormarinayaa sitaadka oo mar lagu dhifanayo qasiidooyin nabi ammaan ah oo afka soomaaliga uun lagu akrinayo. Nabi ammaanka waxa uu heliya qaar lagu ammaanayo haweenkii hore sida Xaawo Aadan iyo Faadumo Nabi oo haweenkani xusayaan inta ay sitaadka ku jiraan. Haweenka ku nool degmada Dhahar xilligii hore waxa ay maalmaha sitaadka halka isku keeni jireen dhowrto caano iyo hilib leh laakiin xilligan waxaa saameysay abaarta dalka ka jirta. Xilligii barwaaqada waxaanu keennaa orgiyo waxaanu keennaa ari baa la qalaa dadka masaakiinta abaa la siiyaa sadaqad baa loo bixiyaa. Marka sitaadkaasi uu socdo maalin gelinkeed oo hadba mid lagu dhufanayo ayaa ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyaa duco aamiinta loo hayo. Hawsha sitaadka ee haweenku qabto waa mid xilli hore soo bilaabatay laakiin magaalo soo galka darteed haweenkani waxa ay cabsi ka qabaan in ay meesha ka baxdo. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Boosaaso. Waa hagaag aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan Dhalo oo warbixintaasi quruxda badan nooga soo diray Boosaaso. Dhegeystayaal, warbixintaasi ayaa inoogu dambeysay barnaamijkeenii qaybtiisa hore ee dunida iyo maanta. Haatan oo ayaa saacadda Afrikada bay tilmaamayso 5:30 34 daqiiqo ahna waxaan u gudbi doonaa barnaamijka aad wada sugayseen oo galabtoo kale aad dhegaysataan ah muusiga iyo salaamaha. Waa hagaag utuma heelada waa heestaasi iyo weliba heese kala duwan iyo wareysi gaara waan idin kaga hayno fanaanada martida inoo ahba galabta waa aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka inta uu socdo tahniyadaha salaamaha dhalashooyinka iyo
iyo farxadaha guurka intuba ee aad halkan inoogu soo bisateen, balse marka hore aynu ku daafurano barnaamij gaar ah oo ay inoo soo diyaariyeen kooxda Media Action oo maadeys. سبحان الله الله ويا ما علم بمعان كتبن بيش سوق او كسي دريا قالي اذيك وحو البقر بلوك عيد وحو البقر بلوك عيد هلو سلامات بشينك ناولا امهاد عين سلامات الله بيسنك انا ما حد عي ولا الله ولا انا زيدي انا انت الله بيسنك يا محا كوغداي الله هذاني يلا وان بلان بلاي حقات شوكتا الله قرن ما يوحى دعاية إن أنت يا رغدا يا قمر دشاء دخترك لغوسي وضا يؤديك بحضي يا محاكو دعاية بسنكي ياسمي يرديك يدروكو دما ريبا اللي يري مكانك صباحا إني عاد دخترك شوكتا ولا قربو ملمي يا رابي قلان قولي قان شوكا أركا تاقن سوالا ليبو سكاري قان صوت حيسانا ياي الله ماران قرنيني الله ينصر الله وأنا جنبي مذا فالوقت قمر كدار كمد حكوه السيارات وقتك أنا جاري جنب باكي سوقي لنيا الله سبحان الله والله ما لك بدي ما عنك جرنا يا قوك خليني كي جاي أنا ما تنسى لذي نقاد الله ما لنتي وحاسي قمر والله هي قمر يا شباب هي من كم تطلع حركة كينتي الله والله ويديك بعدي سمر جاريك بعدي الله ولا الإسلام وقمره خير بين نقونه إن شاء الله وينو عاصمة بننتي الله مشهورة دكتور في مكسرة وحال كريهة يسوق بالوقت نور الصون قطع ويدية بننتي يا رويس كعب نصتها ليك بدل لو كبحك وين ليك لو شباب الهرطينك قمره ولا عدل استجي وإسلام تينا تبدي بها البولة هتشتها بار قطو قالت يا سيدنا نيجا سمي كنا دائم إسلام تاوي يرلا إني يدعي لعين وحال الله ولا رقم مريم ديك أقول نعم بابك ودي أيضا وأنا أقول عاصمة دي علمي بابك قرني أي عفوط اللي باطل انت اللي بابك قيسني هارين كان آمنا يرون كما يسو شاكنا وحاكم مقل وعي قرنتي علماء دينا أولا لم حي قوان لها العلماء ودينكو إذن كوشي أقوانو لي أيان علماء وحبيدين كما قليني قولا دقورة كوالا إي كمبير كقبابي بحكة دقيستان فعلماء دينا يبدأت دينا ولا لا وأفنتا يوهرتا أدبا لغتن بي علماء ودينك وحلو باهي علماء دين هنا كهلان حي دحدة وحدان أرنكن وشدة بدبادة ديدة علماء دا وقاشة يدي ولد دا تشيك سعر الزوغني ما عدك لين الله ينا هوا ميا وإنك عن أذكا جيسنا دولد يب بشبه سيانا دباتة دا قدنيك وقدعين قبلها هنا يرير آن استفاعي كريم هو قد يسا أيان حتى أغيم دنبي أي قليس الله والله المعاها يستدخاتي ثم بصوب حياني قلبي قدتش ولا القمرين سوق بالواقع دخترك إيقا عن هادني أنا الطيبة الله واو صاحب القمر الله يا قرب نصي والله دي بقى كان قعمه هي وقدونت فدي ولا يانا دعيني هذا بالله هذا دخترك هذا خير شيء ولا انا الا لله وانا
جوان سمير إيمان. ماذا يسكو حصور دياري بي بي سي ميريا شنو كاشن يسجي عيسان وحنا مال قلي وزارة دايسكاش قاعدة قالة هاي هرمرين تأي دولة دا شرمال كا أدوم هاتسيني هين كوح دا بي بي سي ميريا شن أو برنامج كاسي إنو سو دياري سي دنكا يوراقا هدي أينو إيغنو السلام عليكم دادي ها برنامج كموزيكي السلامة وعليكم السلام وآدم فارح إفراس لأوشور مغالة دا عبود واق waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Mustafa Cabdi Nuur Booyir iyo marwadiisa Aamina Maxamuud Maxamed oo ruskoodu ka qabsoomay deegaanka waa deegaan ka tirsan degmada Caabud waxaan leeyahay isku wara oo barakooba wiil iyo caano gabar iyo caano maxamedin baad BBC dadkaas diraya tahniyada waxaa ka mid ah arwaa Xaashi Samatar Maalin oo isagana jooga waa waqad kale aan raadinayo arwaa Xaashi Samatar oo jooga Nagurceel Galmudug waxa uu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan waxaan leeyahay qamis wanaagsan Fartuun Ismaaciil adigana waan ku salaamayaa waa hagaag waa inuu ka qaadnaa salaamida ayaan ahwada idin soo marinayaa haatanna hagaag codkaasi aad maqlayseen waa fanaanada da'da yar Xamdi Dilan iyada ayaana galabta barnaamijka marti iigu ah Xamdi Dilan waxay ka mid tahay fanaaniinta da'da yar ku nool dalka Soomaaliya Xamdi waxa ay sidoo kale ka mid tahay gabdhaha ganacsatada ah ka ganacsada dadka dumarka Xamdi qadka telefoonka ayay iiga warantay aniga waxaan ku dhashay gobolka mudug xamra ku barbaaray shan ku barbaaray degmada Hurwaay walaahi waxbarasho hadda heer jaamacad iyo heer kaas ma gaarin laakiin waxbarashadeeda intaasan ku qaatay in yaroo macaa markaas aniga aan soo maray fanka goorma ayaad ku soo biirtay amaba goorma ayaad ogaatay in aad fanaanad tahay waa mahadsan tahay in abaayo fanka aniga horta 2010 iyo 2014 meelahaas ciyaaraha hidii dhaqanka aan ciyaari jiray maadaama fankii uu ka mid yahay ciyaaraha hidii dhaqanka sida dhaantadoo kale iyo welsiqadoo kale ayay hidii dhaqan ciyaaro anaga aan leenahay
marka soo gashid fankiya ku jirtaa Soomaa marka sidaas marka ugu jiray ka bacdi deegaanadii iyo macallimiintii kooxda iyo markaas sidaas fankana ugu dhashay inaan heeso yani halkaas aan heeski ka bilaabay heeskayga igu horeysana waxaan qaaday 2015 waa tahay in heesaha aad qaado ee kuwa sida gaarka ah adiga kuugu saabsan ama ku taabanayo ma jiraan hees aniga gooni igu saabsan ma jirto oo saas saameyn saaid igu leh heeso laakiin insha Allah aan keeni doono igu saabsan way jirib insha Allah waa tahay xamdiyey heesaha dadka marka ay dhageysanayaan si kalgacay leh kuwa qaar waa ka heshaa kuwa qaar kama heshid sida dadkeenaan annaga fanaaniinta aan ahayn xitaa adiga oo fanaanad ah heesahaaga aad dhageysato ee ma jiraa kuwa si gaar ah u jeceshahay oo maanta dhanina aad dhageysato yacni aad ka hesho aniga horto inaan is dhageysto ma jeclay waa tahay oo sababna annagaaba ku dhageysanaye horta waa la dhageystaa laakiin aniga ahaanteeda jooskayga ama aniga inaan is dhageysto xataa qof ila joog marmar waxaa laga yaabaa markaan social media isticmaala sida aaladda TikTok oo kale markaan live soo galo inay dadka iga codsadaan inaan heesahayga u daaro waa u daaraa aniga ku faraxsanayna u daaro fahmaysaa waxaa warmi is dhageysan kariye waa kaasaa barwaadin ku qaatee marka laakiin aniga fanaaniin aan xiiseeyo oo aan dhageysto kuwii hore kuwii dambe ku hadda jooga way jiraan aad iyo aad haddii aan aadno fanaaniinta ee kuwii horeba fanaaniinta aad jeceshahay heesoodii inaad dhageysato haa fanaaniintii hore waxaan jeclaa inaan dhageysto xabiiba xasan tuuxo qadara daahir allah u naxariisto mar dhawey tarimata heeseheeda xagga nimanka waxaa jeclaa cumar dhuule iyo xasan aalise ma tarin dhageysto heesahaagoo kale markaan eegno heesta ay yiraahdaan laf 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 haa laf laf heestaas ma inoogu luqeyn kartaa wax yar rago kala mid weeyaani adamu danay dooran oo madaxa ii saaran laguhu maamusay irkii okluqayda adamanka siraacay xubiyo wadan hede dehe dehede waa tahay marka fanka laga yimaado xamdaay howl kale oo aad qabato amaba shaqo kale aad qabato oo aan fanaannimada ahayn ma jirtaa haa waa qabtaa kana leeyahay oo bilan stel magaciisa ah bulshadana inta badani hadda yaqaanaan ganacsataa tahayba ganacsataan ahay aad iyo aad waa tahay marka adigoo fanaanad ah heesaa ah dhan kalena ganacsato ka ah oo dukaan iyo hawl iibiya sidee isugu garab wadaa labadaas howlood horta fanka mar walba lama qabto fanka mar walbana dee meel looma taagno fanaaniinta dadka way u maleeyaan fanaaniinta badanaa ma shaqeeyaan kuwii hore kuwii dhexe sidoo kale laakiin fanaaniinta hadda jiro waa fanaaniin kuwa anigay lamida aad iyo aad ugu fahmaysaa marka labada hool aad iyo aad la iskugu qaban karaa fankana waqti koobana laga shaqeeyaa shaqada oo markaas dukaankana waa maalin kasta waa la shaqeeyaa inkastoo la caawiyo aniga aan keligay ka shaqeynin laakiin badanaa dukaankayga joogaa in yaroo aan hoolahayga fanka aan ku maqano aroos iyo waxaas aan jiro maahane marka ma jiraan wax caqabada ah oo aad kala kulanto isku wadida labadaasi howlood walaani hadda wax caqabada kuma arkin maasha allah waa habiyan ku ahay labadaada howlood inay fududahay inaad isku qabto waa mahadsan tahay haddii aan dhanka fanka iyo heesaha aan u soo laabo heesahaaga tii hore aanaan soo xushay mid ka mid ah heesahaaga haddii aad noo soo xusho hees waxaa jirto ee dadka badanaa aad u jecel yihiin oo la dhaho hadaad dhabarka beeshaan dhaqtarkaaga noqon lahaa lugtu wadhaqaajaha noolaha dhaweeye waa tahay bal dhaqiir haddii aad heeskaasaan noo soo qaban lahaa inta aanan sii daynin bal codkadiid inkastoonkadiid iyo dhibta aanan kula qabin sanadaa waxaaga qiimadiisa noolahay waa hagaag xamdi bilan ayay taasi ahayd oo ah fanaanad da'yar kana mid ah ganacsatada sidoo kale waa hagaag aad bay u mahadsan tahay barnaamijka ayay qayb ka ahayd haddii aanu usoo laabano dhanka iyo waraaqaha ayaan leh maxamed maxamed warfa oo jooga magaalada Goorama waxaan halkan ka salaamayaa buu leeyahay ugu horeyn daadiyaha barnaamijka waan kaa qaadanaysaa
لمد ayaan hooyo ku soo marsiinaya waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa uu leeyahay ee hooday hooyaday macaan waa Aasha Muuse een Abraar Aasha Baar iyo aabahay Maxamed Maxamed Wafa iyo walaalahay oo kale ah Fawsiye Maxamed Maxamed ee Fadxiye Maxamed Maxamed Qadar Maxamed Maxamed Raaqiye Maxamed Maxamed ee dadkan oo jooga dhammaantood buu yiri magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaan sidoo kale salaamayaa qaraabadayda asxaabtayda iyo sidoo kalena cidii magacayga iyo muuqaygaba taqaan buu leeyahay waa hagaag warqad taalamida waxay naga soo gaartay saadiqa gureya asalaamu calaykum daadiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waa saadiq cabdiguuri oo jooga degmada ee garbaxaarey ee gobolka geed halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan dhool ibraahim sidoo kale waxaan salaamayaa buyiri walaalahay kale aan maxamed cabdi cumar cabdi raxmaan cabdi cumar زهيبة عبد عمر عبد وعبد قادر عبد عمر آمنة عبد عمر أنفع إيو آب عبد عمر وحن دين لاي هاي قلب ونحسن آدو ما سي هاي كمان ليس يا شاسي وآي محسن يهين هاتنا waa hagaag intaasi kadoo gudubna heestaasi arooska oo inoogu luqeynaysay hodan cabdiraxmaan haatanna haddii aan dhanka iyo waraaqaha usoo laabano waxay warqadan inaga soo gaartay waxa uu leeyahay waa gooni maxamed muuse waxaan halkan hambalyo aroos waxaan uga dirayaa buuri saaxiibka cali waa cali duuf maxamuud jaamac iyo marwadiisa caaisha waa caaisha nadiif saciid arooskoodu ka dhacay deegaanka sarxaya deegaanka waa degmada galaadi waxaan leeyahay buuri suwaaro ubad qeyr qaba kale hel annaguna aamiin ayaan
kukaacinaynaa. Waa hagaag dhegeystayaal dhanka iyo waraaqaha waynu kusoo laaban doonaa ee haatanna haddii aanu u weecano dhanka iyo muusika. Waa hagaag dhageystayaal barnaamijkeeni muusiga iyo salaamaha iyo guud ahaan barnaamijkeeni galabnimo ee dunida iyo maanta ayay heestaasi ugu dambeysay. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo, dib waxaan hawada ugu kulmi doonaa subaxii aroortii 7:00 aroornimo. Hadda waa la hawada la wada.